waxaa maanta magaalada buuhood la ka dhacday munaasabad si heersare loo sii ogaasimay. Munaasabaddan ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee samatar baxnaan. Ardadan ayaa tiradoodu gaadhaysa 53 arday, waana dafcadii 10aad ee ka baxda dugsiga sare ee samatar baxnaan. Waxaa kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, dhallinyaro, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Goreen waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha samatar baxnaan, Kaysi Maxamed Xaaji Cali. Inta ardayda dugsiga sare ee samatar baxnaan waxay ku saabsan tahay ama ujeedadeedu tahay sida ardayda loo sagoontin lahaa, loogu ducayn lahaa, haddii laba kuuran yahay loogu hambalyeyn lahaa muddadii dheerayd ee ay waxbarashada ku soo jireen, oo maanta gabagabow ah haddii ay ka dhigo ama ayaama kadib u soo gabagaboobaysa. Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika ka Dr. Cabdishafi Axmed Cali iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdikariin Maxamed Cilmi. Waa arrin aad u qiiro u leh, waa arrin qiiro badan. Ardayda qalinjabinaysa iyo maamuuska qalinjabinta ee inoo muuqanaya, farxadda inoo muuqanaysa, waxaa soo jiidasho gaara leh. Ardaydii Khamiistii qalinjabinta qabsatay ee Hawd Secondary, salaan sharafta ay ugu keeneen, ugu yimaadeen ardayda iskuulka Samatar Baxnaan ee maanta qalinjabinaysa iyo bahda iskuulka qalinjabinaya, waan u mahadcelinayaa. Xaflad aad u qiimo badan, hadalku wuu iga kala lumayaayo, farxad buu iga kala lumayaa, oo raxanraxan oo kooxkooxa ay muuqataa dhammaan. waxa weeye inta aad dhantihiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba Ilaahayga nimcadaa ina siiyey, ee karamadaa ina siiyey, ee xooggaa ina siiyey, ee sharaftaa ina siiyey, ee isugu keenkeenay hoolka jaamacadda Bariga Afrika, ee kulaylkii inaga dejiyey iyo nimcadaa aan ilaahay ugu mahadnaqay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin ayaan ilaahay marka hore ilaahay ugu mahadnaqay. Intaa waxaa dhaafa nimcadaas inaynu ku mahadnaqno, inaynu waxa weeye u shukri naqno, inaynu xagga ilaahay u naqno. Sidoo kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, macallimiin, una mahad celiyey macallimiintii soo saartay ardada. Waxaan siinayaa dhallinyaradan labada qaybood ah ee shalaya maanta ah ee labada dugsiya iyo saaxiibadooda faraha badan ee dhallinyarada ah ee daba socda, ee ka soo qayb galay ardadooda qalinjabinaysa, siina wadaysa insha allaahu mustaqbalkii noloshooda dalkiiyo dadka. Waxaan leeyahay inta waaweyne maanta hadday idiin timaado doonaa, marka koowaad hambalyo, qodobka labaadna dardaaran baan ku sii dari doonaa, qodobka saddexaadna qofka Soomaaliga ee wadaniga ah fursadaha u haystaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka koowaad waxaan leeyahay awalan hambalyo, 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 iyo mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay ardada Samatar Baxnaan wax u bixi dalkaa tihiin, maanta usoo baxay baa tihiin berrina laa dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School buu hoodle oo tiradoodu ay gaarayso 53 arday, iyaguna ah difcadii ugu badnayd ee dugsigaas ka qalinjabisa tan iyo intii la aasaasay. Iyana waa u hambalyeynayaa, waxaan leenahay hankiina iyo himiladiina Allah idin rumeeyo. Fadhino ayaa Allah inagu manaystay, waxaas oo dhan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen aan u mahadnaqnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahu adaa ku mahadsan. Ugu dambeyntii waxaa xalfadda soo gabagabeeyey garaad basaa garaad soofe iyo hooyooyinba, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada ka qalinjabisay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ka qalinjabisay, runtii shaqo fiican baad qabateen, shaqada fiican waxaad u qabateen naftiinna, waxaad ka farxiseen waalidiintiin oo idin garab taagnaa. Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn.